soomaalidayhii waa eriyadii laxankii xasan axmed kulane oo ku magacdheer cawaal miiska waxaa ku qoray yareysta cabdi adiig axmed cabdiyare codku waa musor muuse soo saaristii iyo duubiddii iyo weliba habeentii xasan shariif stuudio oo ku yaala imaada martidu ku hirtaanay miinankeeda udugiyo ilalaga mabsuuda misbax lagu nastaayay martidu ku hirtaanay miinankeeda udugiyo ilalaga mabsuuda mudan wiiye ubadkaagu muhandisiin wax curiya ama macalimiin waxaga dadka kale ka muuqde mudan wiiye ubadkaagu muhandisiin wax curiya ama macalimiin waxaga dadka kale ka muuqde You never get bored with Cabaray Films. ay mushaaxda iyo heshiiya dadka kuma milmaan
never get bored with Cabaret Films. Zidivan marwashi shaya nafta nafta ula midiya. You'd never get bored with Cabaret Films. Adai maray maray kan chokti yo Europe had the Marisa Amma. I must have the Ishia that Kakoma Milmani. Had they Marican Chuti Europe had the Marisa. Shaya nafta nafta ula midiya. Ado maga ila wadago lakaniya afila mida ziden zideban مروش الشيا نفتا نفتا أولى ميديا. Get connected with Cabaret Films and subscribe today.